waxaan halkan idinku soo gudbinayaa oo kale halhays kale oo isaguna ku saabsan luqadda norwijiyaanka. Halhayskana waxaa la yidhaahdaa et fet, waxaana laga wadaa oo kale in ay wax isku mid yihiin, inaanay waxba ku kala duwanayn. Haddii qof tusaale ahaan oo kale ku weydiiyo hawshan iyo hawshan, deebaad jeceshahay inaad qabato markaad hawsha wada qaybsanaysaan, waxaad ugu jawaabi kartaa oo kale de aa et fet famay, adigoo ka wada aniga waa isugu ka yimid oo kale, macnaha waxba iima kala duwana oo kale. Sidaas ayaa loo isticmaalaa. tusaalaha koobeed oo kale waxaan ka soo qaaday websaytekan, wuxuuna ka sheekeynayaa oo kale raashinkaynu cunnaa inaanu isku mid ahayn oo kale, sababtoo waxaa laga wadaa oo kale raashinka qaar inuu caafimaadka u fiican yahay, qaarna aanu u fiicnayn, oo xanuuno iyo waxaa dhibaato kale uu kuu keeni karo. macnaha sidaas ayuu su-aashan lagu weydiinayaa lagu leeyahay, raashinkaynu cunnaa ma isku wada midba? sidaas ajigeed etfet waxay halkaa ugu jirtaa oo kale ma isku midba. tusaalaha kale oo kale waxaa laga sheekeynayaa mararka qaar oo kale dadka qaar markay wax kariyaan oo kale, waxaa laga yaabaa wixii baruurta iyo wixii digsiga ku hadhay oo dhan in meesha biyaha la raaciyo ee kijada ku taala ay ku shubaan oo kale. deetana qoraalkan wuxuu sheegayaa oo kale inaanay isku mid ahayn oo kale meesha aad ku qubto, macnaha waxyaabaha macnaha baruurta ah ay kala duwan tahay, meelo ayna ay ku fiican tahay, meelo kalena aanay ku fiicnayn. macnaha sidaas ayaa loo soo qaadanayaa. saasaajigeed labada tusaaleba haddaad aragto, macnaha adigu waxaad xusuusnaanaysaa oo kale etfet in laga wado in yacni ay isku mid tahay. saasaajigeed hadda maadaama ikee hore laga raaciyey ayay macnaha cagsigeeda noqonaysaa, laakiin adigu waxaad xusuusnaanaysaa in laga wado etfet inay wax isku mida uun ay tahay. haddii lagugu yidhaaho kuula iyo faanta keebaa doonaysa oo labaduba badanaa ay kuu siman yihiin, waxaad ku jawaabi kartaa oo kale de aha etfet famay. fiidiyowgiina sidaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. waxaan rajaynayaa inaad isagiina fahantay oo kale islamaantana aad bilaabi doonto oo kale in aad macnaha isticmaasho, dadka kalena aad u sheegto. inta fiidiyow dambe aan isku arkaynana waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. maca salaama.